Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkan Kobciye ku soo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono toddobada wado ee ugu halista iyo argagaxa badan caalamkan aynu ku noolnahay. Fadlan ha ilaawin inaad like tirahdid muuqaalkan sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada, hana hilmaamin inaad subscribe saartid channelka adoo daaraya gambalelka digniinta. Sochila, waddanka Indiya. Tani waa wado aad u dhuuban oo ku taala Hindiya, dhererkeedu waa 5 mayl iyo badh, waxayna isku xidhaa magaalooyinka Minaj iyo Kashmir. Kaliya wadadan ma isticmaalaan gawaari oo kaliya, laakiin sidoo kale waxaa isticmaala oo mara xoolaha oo mararka qaar gooya. Haddii aad wadadan gaari ku kaxaysanaysid oo xoolo marayaan, waxaad ku khasban tahay inaad sugtid inta xooluhu ku dhaafayaan, sababtoo ah ma kala jeesan kartid. Wadadani maaha oo kaliya mid halisa, laakiin sidoo kale waa mid jahawareerkeeda wadata. Transfagarsan, Romania. Buurta Carpathian ee Romania waxaa ku taala wado kala badha buurta xaggeeda sare iyo hoose. Wadadan altitude-keedu waxa uu gaadhaa 6000 oo feet. Kaliya ha ku kadsoomin wadadan araggeeda quruxda badan marka aad meesha ugu sarreysa gaadho, sidoo kale waa mid aad u halis badan. Meelo ka mid ah wadada buurtu waa mid aad u hooseysa oo aad u malaynayso inaad soo taraaraxayso. Wadadani maaha mid aad loogu socdaalo, sababtoo ah khatarteeda aadka u badan. Dalton Highways, Alaska. Waxaa jira meelo ka mid ah Alaska oo cidla ama eeri go'an ah, waana meesha ay wadadani marto. Wadadani waa wado aad meelal iyo meelal soconayso adoon wax dhaqdhaqaaqa arkin oo aan ka ahayn kaliya barafka da'aya. Gobolka Alaska waxaa ku yaala 3 tuulo oo yaryar, ayna ku nool yihiin dad aad u yar. Isku xidhidda tuulooyinkan yaryar waxaa ku taala wadadan ugu cidlaysan adduunka. Haddii baabuur kaaga jabo ama kaaga banjaro wadadan, waxay qaadanaysaa maalmo ama laga yaabay isbuucyo inta ay kaaga imaanayso cid ku caawisa. Waxaa intaa ka halisaysan wadadani waa wadada ugu barafka badan adduunka. Haddii aad wadadan ku socdaalisid, waa inaad hubisaa in moobilkaagu kuu dabaysan yahay si ay kugu filan qaadatid, sidoo kalena aad taayirada barafka ku xidhatid gaarigaaga. Khardum La, India. Marka laga hadlayo wadooyinka halista ah, tani waxay noqonaysaa mid ka mid ah kuwa ugu halista badan caalamka. Halisteedu aad ayay u badan tahay heer ay u aqoonsadeen TV-ga National Geographic iyo buugga lagu qoro rikoodhka caalamka ee Guinness, wadada ugu dheer caalamka xagga sarreynta, iyadoona heerka badda ka sarreysa 18379 feet. Sababtoo ah dhererka wadadan awgiis ma aha mid badanka la isticmaalo, kaliya darawallada ugu khabiirsan ayaa isticmaala wadadan isku darsatay dhererka, dabaysha iyo weliba sarreynta ee aadka uga sarreyso heerka badda. Yungas Road, Bolivia. Wadadan ku taala waddanka ku yaala bartamaha koonfurta Ameerika ee Bolivia waa mid ka mid ah wadooyinka ugu khatarta badan caalamka. Sanad kasta 200 ilaa 300 oo ka mid ah dadka ku socdaala wadadan ayaa ku nafwaaya sababtoo ah khatarteeda aadka u sarreysa. Hal dhinac wadada waxaa ka saaran buur, dhinaca kalena jar aad u dheer. Darawalka sidoo kale waxaa ku adkaanaysa inuu arko waxa ka horeeya, taasoo horseedi karta in gaarigu qarka ka duulo. Isku soo wada duuba marka la tixgeliyo khatarteeda faraha badan iyo weliba dhimashada badan ee sanad walba ka dhacda, waxaa la yaab leh sababta ay wadadani u tahay mid wali la isticmaalo. Atlantic Ocean Road, Norway. Wadadan oo ku taala waddanka Norway waxay dul martaa badweynta Atlantiga, waana sababta magacan loogu bixiyay. Waa meel dadku aad ugu soo dalxiis tagaan sababtoo ah muuqaalkeeda aad ka soo jiidashada u leh, hase yeeshee dhanka kale waa mid aad halisteedu u badan tahay. Xilliga ay baddu kacsan tahay, hirarka badda ayaa isku jira wadada, taasoo sababa inay baabuurtu ku daataan badda. Haddii ay qorshaha kugu jirto inaad goobtan booqato, ha ahaato xilliga ay baddu kala degan tahay. Guolian Tunnel, China. Wadadan dheer waxay isku xidhaa tiro godad ku yaal buuro dhexdooda. Wadadan waxaa dhisay dadka deegaanka ku nool, waana wadada keliya ee loo maro tuulada lagu magacaabo Guolian, taasoo ah mid eeri go'ana. Sidii wadadii hore oo kale, dhinac waxaa ka xiga buur, dhinaca kalena qar aad u dheer. Dhinaca wadada ka mida waa godad madow, laakiin waa meesha ugu halisaysan wadada. Sidoo kale markay darawalladu ku dhex soconayaan godadka, waa marka kaliya oo ay haystaan gidaar celinaya si aanay wadada uga dhicin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaynu ku soo afmeernaa muuqaalkeenii aynu kaga hadlanay toddobada wado ee ugu halisaysan uguna argagaxa badan caalamkan aynu ku noolnahay. Ha ilaawina subscribe saarta channelka, muuqaalkana aad kula wadaagtid asxaabtaada baraha bulshada ee kala duwan. Fi amaanillah.